بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله ما هذا تبارك وتعالى نعموين كيس أنت ركوب كالهين إيه كهر لما يسترنانتي ساء دمانانتي عيب تلهين الله تبارك وتعالى وكو أماني هاي وانا كوم هاسين هاي انت كديب وعن شعلا هاي انان ولا لها ووركيجي هذا الكي وقاري دونو وشيغو لسعد سيو ورقليو ان ان بلوني دسمها مساجد كا أبو بكر الصديق أو لو يقانو سيج ستريت مقالة نيروبي كوي على حافظة إسلي ومساجد كي أي داد بدن قرن يان رنتي تاريخ قيمة بدن نقوله أديق أمد مسلم كأه يدين إسلام كإنتبا مساجد كاس oo muddo dheer ba runtii dadkii ku tukanayay ku cibaadaysanayay ku ciidiyamay ku filan waayay ayaan go'aansanay in la waasiciyo masaajidka dib loo dhiso hawshaasi inaan gudagalay oo aan bilownay oo aan ku dhex jirno ayaan insha allahu tacaala dadka khayrka jecle walaalaha doonaya inaan u gudbiyo masaajidku wuxuu ka kooban yahay ilaa shan boos qorshuhuna waxa weeyaan in laga dhiso ilaa 8 ilaa 7 dabaq in laga dhiso intiisa badan qaybo lagu tukado noqonaya waxaa raacsanaan doona qaybo waxbarasho loogu talagalay iyo qaybo kale loogu talagalay inay masaajidka wax ka soo galaan oo kharashkii lagu wadi lahaa laga helo mashruucaas oo sidaa u dhammaystiran oo kharashaadu badan u baahan talagalku wax weeyaan in ummadda uun inta badan soomaalida ah dibadiyo guuda meel ay joogtaba shuruuca dhismihiisa in insha allahu tacaala ay isu taagaan sidii khayrkii wanaagii looga bartay inay mashaariicda diinta iyo khayrka isgarab taagaan iyo adeega bulshada mujtamaca muslimka ah hawshaas waa nagogeysiis waxaana jecelnahay insha allahu tacaala in nagala soo qayb qaato laba qaybood buu masaajidku dhismi doonaa qaybta hore dhismaheeda waxaan bilaabi doonaa isaan rajaynayno ilaa bisha saddexaad sanadkan soo socda 17-ka qaybta kaleetana insha allah qaybtaasi markay dhisanto lagu tukado ayay iyaduna dhismaheedu bilaabmi doontaa insha allahu tacaala labada qayboodna kadib hal qaybba isla noqon doonaa hal masjid oo isku mid ah ayay noqon doonaan insha allahu tacaala masaajidda iyo dhismahooda waad garanaysaan oo nabigeenna sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi ruuxii masjid ilaahay dartii u dhisa isagoo ilaahay dartii ula jeedoon dan kale lahayn xataa meel yaroo shimbiri fadhiisataba hale ekaado ama ha ka yaraadee ilaahay tabaaraka watacaala jannadiisa ayuu guri uga dhisaa masaajiddu waa dhulka meesha ilaahay ugu jecel yahay tabaaraka watacaala dadka masaajidda camira dadka dhisa dadka ka shaqeeya dadka ku cibaadaysta ilaahay wuxuu tabaaraka watacaala uga markhaati kacay inay mu'miniin yihiin waxaa kaloo uu u qiray inay yihiin dad hanuunsan sidaas daraaddeed ayaa waxaa laga maarmaan ah waa meesha ugu muhiimsan ee nolosha mujtamacaadka muslimka masaajidda ugu muhiimsan sidaas daraaddeed baa nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi magaalada madiina markuu yimid isagoo soo hijrooday isagoon gurigu uu dhisan lahaa degi lahaa gurigu degi lahaa baan dhihi lahaa isagoon weli dhisanin ayuu nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu ka bilaabay inuu masaajidkii dhiso oo aasaaso masaajidkiisii rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi marka kadib buu nebigu deegaan iyo meel isagu degay iyo marka aada bay muhiim u tahay nolosheenna waa guryihii rabbi tabaaraka watacaala in marka lagu dadaalo wax lagu darsado oo dadkii dhintay iyo waalidiintii wax loogu daro waa sadaqa jaariya nabigeenu sallallahu calayhi wasallam wuxuu tilmaamay
inta laga faa'iideysanayo goobta iyada ah ruuxa qabrigiisa waxyaabaha ugu soconaya toddoba shay oo qabriga ruuxa ugu soconaya ayuu nebigu ku daray sallallahu calayhi wasallam aw banaa masjidan lillaah ilaahay dartii ruux masaajid u dhisay marka masaajidka abubakarna waa taqaanaa siiska cidii garanaysaa garanaysa waa masaajid mar walba jamaacadiisa iyo camirnaantiisa iyo ku cibaadaysigiisa runtii ay yar tahay masaajid la midaba uu yar yahay mar walba waa masaajidku meel lagaga tukadaa la la'yahay salaadaha shanta ah waa ilaahay subaaraka watacaala miisa uu siiyey weeye intii timid iyo intii aragtay baa garanaysa risaaladiisa iyo khayrka ka socota iyo ummadda dowrka iyo kaalinta uu uga jiro marka khayraadkaasoo dhan in lagaga soo qayb qaato oo ruuxu aakhara wax gashado insha allahu tacaala fariintaas inay idin soo gaadhaan jeclahay inaad ka soo qayb qaadanaysaan insha allahu tacaala shakigaba jiro dadka muxsiniinta khayrka jecel waxaan jeclahay marka inaan idiin tilmaamo waxaan wadnaa hawshaasi socon doontaa masaajidka dhismihiisu intuu socdo dhan waa wadi doonaa hadda habeenadan masaajidkanu ka wadnaa fundraising ama jamca tabarucaad waxbaan ka ururinaynaa waxaan jecel lahay dadka dibadaha jira oo khayrka jecel oo wax soo diraya isxilqaamaya inay isgaadhsiiyaan laguna soo diro insha allahu tacaala xawaaladaha lasoo isticmaalo lagu soo diro soo isticmaashaan insha allahu tacaala magacyadan aan idiin sheegayo aad ku soo dirtaan iyo nambaradan magaca koowaad waa cabdirashiid axmed cabdille nambarka telefoonkiisuna uu yahay 07-22-39-55-55 kalabaadi wax weeyaan hilaal shariif weyt oo isagana nambarkiisu yahay 07-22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 -
isagana waa eber todobo laba sideed sideed eber sideed sagaal hal labo. Magacyada kolba kii idiin fududaada iyo nambaradaas ayaad wixii aad masaajka ugu deeqaysaan aad ku darsanaysaan ku soo diraysaan, iyo xawaaladaha kolba tii idiin fududaata magaalada Nairobi insha allahu tacaala iyagaasaa soo qaadaya, kadibna khasnada masaajidka iyo meeshii loogu talagalay ayay soo gaadhsiinayaan. Annagana insha allahu tacaala waa kor joognaayo oo waa ka warhaynaynaayo, annagaasay insha allahu tacaala marka ugu dambeysa na soo gaadhi doonta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay insha allahu tacaala inaan intaa kadib idinku duceeyo wixii aad mashruuca kaga soo qayb qaadataan in ilaahay tabaaraka wa tacaala uu miisaanka xasanaadka idiin saaro, sadaqa jaariyana ilaahay idinka dhigo, adduunyo aakharana ilaahay idinku dambi dhaafo, khaatumadana ilaahay idinku hagaajiyo. ilaahay tabaaraka wa tacaala khayr adduun mid aakharaba idinku siiyo, shar adduun mid aakharaba allah idinkaga xifdiyo, inta xanuunsanaysa allah idinku caafiyo. ilaahay tabaaraka wa tacaala khaatumada allah idinku hagaajiyo, qabriga allah idinku waasiciyo, hana idinku nuuriyo, qiyaamadana ahwaasheeda allah idinkaga xifdiyo, siraadka midii aad gaadiid ka dhigan lahayd sadaqada allah ka dhigo, midaad carshiga ku harsan lahaydeen maalinta qiyaamada allah ka dhigo, ilaahay jannadiisa ha idinku geeyo, cadaabkana allah idinkaga xifdiyo, naftiina awlaadiina diintiina masaalixdiina adduunka intaad joogtaanna allah idinku xifdiyo, shar adduuniya mid aakharaba allah idinka xifdiyo. aad baad u mahadsantihiin. muraadkiina khaaskaana allah idinku fududeeyo. waad mahadsantihiin, jazaakum allahu khayran. waxaan idinka sugnaaba wax weeyaan inaad mashruuca nagala soo qayb qaadataan, ama si deg dega ciddii awoodi karta ama ciddii aan hadda awoodi karaynin inay u diyaar garowdo muddada uu socdo wixii uu kaga soo qayb qaadan karo insha allahu tacaala. idinka nool iyo ehelidiinii dhintay iyo dadkii wax loo sadaqayn lahaa meelaha ugu muhiimsanee in wax loo geliyo ay tahay bay ka mid tahay. marka sidaa iyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.